koox fanaadka hidde ee caanka ku ah heesaha guubaabada iyo wacyigelinta kuwooda ay Soomaalidu ugu jeceshahay xilligan sida hoyoy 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 iyo ku gardi nacabka ku gardi ayaa maanta oo jimcaha munaasabad ay ku maamuusayso xiddigihii kooxda lagu aasaasay sanadkii 2017 ku qabatay guriga ay kooxdu ka degan tahay magaalada Muqdisho allabari duca iyo qada sharaf ayaa lagu maamuusay abwaaninta caanka ah ee Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay munaasabadda fanaaniintii musishinnadii iyo dhammaan howlwadeennadii kooxda lagu aasaasay iyo kuwa aan lagu aasaasin balse taageerada iyo garab istaaga u soo muujiyay kooxda Hido waxay sidoo kale kooxda Hido shahaado sharaf mahadcelinta guddoonsiisay fanaaniintii iyo xubnihii kale ee kooxda lagu yagleelay ugu horreyntii guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha iyo aasaasaha kooxda Hido ahna abwaanka sameeyay heesaha dareenka wadaniyad leh ee ay kooxdiisu caanka ku tahay abwaan xirsi dhuux ayaa ka hadlay ujeedada munaasabadan mahadcelinta ah iyo maamuusida waxaan la qumaratay inaan tusno kuwa maanta taagan inaysan ahayn furihii ay ka bilaabatay hawshaani ee aan baldhahno waa maadsan tihiin albaabkan maanta lagu raaxaysanayo ama khadkan heerka sare gaaray ama dadkan muxuu ahaa maanta sumcadooda meel walba ay gaartay magaca Hido dadkii furay inay u baahan yihiin waajibna ay nagu tahay in la yidhaahdo waa maadsan tihiin marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan oo aan la soo koobi karin sanadkii 2017 ayaa kooxda Hido la aasaasay aasaaska waxaa muxuu ahaa qayb ka ahaa oo fikradda aasaaska lahaa annagoo isugu nimid afar abwaan allah u naxariistay maxamed cabdullaahi ciise sawgub abwaan salaad cabdullaahi caadle salaad yare maxamed cabdi faarax looyaan iyo aniga waa ku guulaysanay inaan magacaas samayno sababta magacaas aan u samayno hidda u doorana waxay ahayd inaan dhisno koox ka turjumaysa dhaqanka iyo hiddaha wanaagsan ee dadkaana uu leeyahay koox leh muxuu ahaa shicaar soomaaliyeed laga garan karo koox marka la arko iyagoo heesaya la garto kooxdaanu inay soomaali tahay iyadoo laga saddex arrimood laga dheehanayo kala ah dharka anshaxa iyo muxuu ahaye erayo wanaagga ee af soomaaliga guud ahaanna muuqaalka iyo muxuu ahaye nidaamka koox ahaan marka la arko in ayna isyeeshaan magaca iyo muxuu ahay kooxdu cabdidhuux oo ka mid ah abwaaniinta ugu da'da weyn dalkeenna soomaaliya abwaan axmed siciid saabir ayaa iyaguna ka hadlay xafladda iyagoo ka marag iyo marqaati kacay in hidda ay tahay hormuudkii fanka iyo horyaalka kooxaha suugaanta soomaaliyeed guddoomiyaha kooxda Hido iyo kooxda Hidaba waxaan idin leeyahay hambali idina maalin maayo runtii anigu laakiin waan idin digayaa ammaan intii hore idinku filan waxaa jiri jirtay berigii riwaayadaha la dhigi jiray gabadhii laba jeer loo sabciyaa maalinta dambe guriga laga dooni jiray ee shaqada ma imaan jirin marka haddii la idin sabciyey haddii la idin ammaanay inaad ka sii kordhisaan ma ahane haddaad sii gaabisaan sidaas ubaad noqonaysaan is-ilaaliya waanaynu ku hambalyeyna idin qumayeysan mayno waa idin hambalyeynaa bes waxaan idiin sheegayaa ma iga qaadanaysaan abwaanka kula kaftama ma iga qaadanaysaan hees la yaabo hooyo inaan habeenka ku seexdo macnaha wuxuu kasbaday heeskaasi hooyaday macaan inuu igu khasbo inaan xusuusto ugu dambeyntii fanaanada xaawo degan fanaanka maxamed qaarey iyo cabdiweli cumar ama jamaal sida loo gara ong yahay dhammaantood waa fanaaniin iyo actris caan ah waxayna ka mid ahaayeen dadkii 2017 lagu aasaasay kooxda Hido ee maanta shahaada sharafka lagu doonsiiyey waxaasaamarnaarta waqti adag xaalad adaga soo maray waa soo dhabraaday inuu waa ku faraxsanaa maanta Hido qofka ugu yar inuu shaqaale dowladeed yahay inay maanta heer gaarta hidda caan waaye hadda maanta banaanka yaalo oo maanta hesha heesta soo dhigaan ay adduunka dhan qabsanayso oo wacyigelinta maanta intii koox looga baahnaa siiliba jirta faraxsanahay inaan hooyo soo ahaayo warmudu soo ahaayo ku faraxsanahay waxaan leeyahay tiimka iyo abwaanka guuleysta idinkana aada umahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxda Hido fanaaniinta lagu aasaasay oo ka soo muuqday waxaan kaloo ku faraxsanahay in shahaado la guddoonsiiyey
maadaama aan kamid ahaa kooxda hiddo dadka lagu aasaasay ka qaaday heestii ugu horeysay ee shidana la toogtay bax waxaan rabaa inaan u mahad celiyo abwaankay ama saaxiibkay xirsabuux oo run ahaantii dadku qaraarka waa sheegtaan laakiin ma muujiyaan xirsabuux waxaan dirayaa maantay wixii fan sheegtay intay aan ku soo gaaray ninka lambarwanka ah inuusan abaal yar oo maalin loo galay uusan imeenin maanta ugu faraxsanahay in aan maamuuskeedii helno aasaaska kooxda hiddo oo maanta ka mid a kooxaha ugu sareeya magaalada annagana aan ka mid ahayn dadkii lagu aasaasay oo usoo dhowr adeegay waana ku faraxsannahay in nalagu maamuusay maanta shahaada sharafna aan ku qaadanay waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha hogaanada sidoo kalena ah guddoomiyaha kooxda hiddo aboon xiri sabuux iyo intii maaragtay kaalin ka geysatay inay kooxda hiddo noqoto koox hawada marayso maxamed soo faysan shabeelle t v muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah